naagtii dad qalatada ahayd ee dhiigga dadka ka miiran jirtay iyo dadkii muslimiinta ahaa ee ka cibaadaysan kari waayey. ugu horreyn inta aan u gelin sheekadeenna waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena ha hilmaamin inaad like saarto fiidiyowga. mahadsanid. beri ayaa waxaa magaalo ku noolaa dad muslimiin ah. magaalada ay ku noolaayeen dadkaasi ayaa waxaa joogtay naag dad qalata ah oo dadka cunta. waxa ay ahayd dhiig miirato aan la garanayn meeshay ka timi, lama garanayn meesha ay ka timi iyo meesha ay ka timaado. laakiinse dadka magaalada ku nool ayaa aad iyo aad uga baqi jiray, xataa waxay gaadhay baqdintoodii in aanay guryaha ka soo bixin oo aanay aadin masaajidda iyo meelaha lagu cibaadaysto. sidoo kale carruurta uma aanay diri jirin iskuullada, waxa ayna iska daayeen suuqa iyo meelaha dukaamada ah, waayo qofku marka uu ka baxo albaabka gurigiisa ayaa lala haadi jiray, dibna looma arki jirin. dad aad iyo aad u tiro badan ayaa lagu waayay arrintaas. dadkiina waa ay ku dheeraatay sheekadan, cabsidiina waa ay ku sii badatay. laakiinse dadkan magaaladan degan garan maayaan qofka sidaas sameeya. way ogyihiin inay naag tahay, laakiin garan maayaan meesha ay ka timaado. haddii aan idiin sheego, waa qof ka mida dadka magaalada degan, laakiinse yaa uu noqon doonaa qofkaasi dadka sidaa u dhameeyey. kuwani waa maxamed geesi iyo hooyadii. maxamed hooyadii waxa ay suuqa uga dirsataa wiilkeeda alaabta sida dumarka kale ma samayso, iyadu wiilkeeda waxay u dirsataa suuqa. maxamed oo ah wiil baaraya sidoo kalena ah geesi ayaan diidin waxa ay hooyadii uga dirsato suuqa oo ma boqo, isagu waa u doonaa hooyadii waxa ay u dirsato. mar ayaa hooyadii waxa ay suuqa uga dirsatay alaab, waxa ayna ku tiri wiilkaygiiyo taxadarka badi oo is-ilaaliyeen naagtii ku qaadane. kadibna wiilkeedii ayaa ku yidhi, waayahay hooyo macaan, adiga ayaan kuu shaqaynayaa intaan noolahay, ma biqi doono, waana soo qaadi doonaa alaabta, waana is-ilaali doonaa. kadib waa uu cararay, waa uuna tegay meeshii. markii uu meesha yimi ayaa waxa uu weydiiyey ninkii hayay meesha alaabtii ay hooyadii u soo dirsatay. kadibna ninkii oo yaaban ayaa ugu jawaabay, bale wax ku weydiisay xaggee ayaad soo martay? miyaadan ogeyn in ay magaalada joogto naag dadka cunta? war xaggee ayaad ka soo martay? wiilkii ayaa ugu jawaabay, anigu waxaa kama baqayo, ilaahay ayaan tala saartay, hooyada waxa ay soo dirtan waan soo doonay. ninkii ayaa ku yidhi, waa runtaasi, laakiin waa inaadan soo bixin, magaaladan ma aha magaalo amniya, magaalada waxaa joogta naag dadka cunta ee ha soo bixin mar dambe. maxamed ayaa ku yidhi, haye waa yahay. ninkii ayaa ku yidhi, alaabta waan kuu soo qaadayaa ee iisi ilaali dukaanka. maxamed ayaa u sii ilaalinayay ninka dukaanka xoogaa. kadibna ninkii ayaa u keenay maxamed alaabtii, waa uu soo cararay oo waa uu soo tegay. maxamed inta uu ku soo jiray socodkii uu ku socday gurigooda ayaa waxa uu waddada qarkeeda ku arkay naag waayeel ah oo taagan. isla markiiba waa u cararay xaggeeda, waxa uuna ku yidhi, maxaa meesha ku taagay oo aad doonaysay? kadibna waxa ay ku tiri, waxaan ahay hooyo miskiina, waxaan haystaa carruur agooma, waxaan doonayaa waxaan cuno iyo cunto aan siiyo carruurtayda yaryar ee ooyeysa. waan ku baryayaa ma kaa helayaa waxaan cuno iyo waxaan siiyo carruurtayda yaryar ee ooyeysa, fadlan noo gargaar. maxamed ayaa weydiiyey oo ku yidhi, oo miyaadan baqayn? magaalada waxaa joogta naag dadka cunta oo dadka qalatay, miyaadan ka baqayn adigu naagta? kadibna waxa ay ku tiri, maxaan uga baqayaa? waxaan ahay hooyo ay ooyayaan carruurteedu, waxaan doonayaa inaan ku raace, ma ii kaxayn kartaa? maxamed ayaa ahaa wiil aad iyo aad u jecel inuu dadka caawiyo, waxa uuna ku yidhi, waayahay waad i raacaysaa ina keen. kadibna waa uu soo kaxeeyey, waa ay soo dabagashay, laakiin isla markiiba waxa ay isku beddeshay naag khaakha oo dadka cunta. waxa ay ahayd qofkii cuni jiray dadka oo idil, waxa ay isku beddeshay dhiig miirato. maxamed waxa ay doonaysaa inay cunto, laakiin maxamed ma arko oo waa uu sii jeedaa isagu. iyaduna waa ay soo daba socotay, waa ay aamusnayd oo lamaanay hadlayn, kumaanay soo boodin. ilaahay ayaa u maqan maxamed, ilaahu ka badbaadi naagta xun ee dadka cunta. isla markiiba waxa ay iska dhigtay haddana qoftii ay ahayd markii hore oo waxay iska dhigtay naag waayeela. maxamed markii uu yimi gurigooda ayaa hooyadii ayaa ku qaylisay, waxa ayna ku tidhi, war waa maxay naagtan aa wadatid? miyaanan kugu oran cidna ha la hadlin, cidna ha u tegin, waa maxay naagtan weyn aad ii soo kaxaysatay? kadibna maxamed ayaa waxa uu ugu jawaabay hooyadii, hooyo waa hooyo miskiina,
waxa ay igu tidhi waxaan haystaa carruur agooma, waxa ay doonaysaa hooyo in la caawiye. Hooyo macaan, waa inaynu caawinaa. Hooyo waxaad haysid sii. Laakiinse naagtii iyaga oo ka wada hadlaya ayaa hal mar tagtay. waa ay waayeen. Maxamed hooyadii ayaa ogaatay in naagtu tahay naagtii dadka cuni jirtay, waxayna ku tidhi hooyo bal eeg waxaas ayaad inoo soo waday, miyaana kugu oran cidna hala hadlin. Ina mar iminka waanu seexanaynaa, meel ay aadna garan maynayna, mar waanu iska cararaynaaye. Kadibna waa iska seexdeen Maxamed iyo hooyadii. Laakiin Maxamed hooyadii ayaa waxa ay maqashay cod aad iyo aad u naxdin badan intii ay huruday. kadibna waa ay naxday oo waa ay booday. waxa ayna toosisay wiilkeeda, waxa ayna ku tidhi hooyo Maxamedow, cod naxdin leh ayaan maqlayaa, miyaad maqlaysaa adigu? waan baqayaa hooyo, codka miyaad maqlaysaa? wiilkeeda ayaa ku yidhi hooyo aniga ayaa kula jooga, iska seexo, anugu maqli maaye. xoogaa kadib Maxamed ayaa haddana waxa uu maqlay habeenkii oo dhan ayaa waxa ay ku dhammaysteen argagax iyo naxdin. subaxdii ayaa ay soo kaceen, waxa ayna ahayd maalin ciida. dadku waxay isku diyaarinayeen maalinta ciida, waxaana loo soo baxay masaajidda. dadku ma aanay baqayn, dadku waxa ay bixinayeen lacago iyo sadaqooyin kala duwan. Maxamed ayaa haddana waxaa ku soo laabatay mar kale naagtii waayeelka ahayd. waxa uu ku yidhi adigu yaa tahay? maxaadse doonaysaa? maxaad maalinkii dhoweyd haddii aan kugu idhi lacag ayaan ku soo siinayaa iyo cunto, xaggee ayaad aaday? kadibna waxay ku tidhi waan tegey, waxaana aaday carruurtaydii. waxa uu ku yidhi been ayaad sheegaysaa, adigu waxaad tahay naagtii dhammaysay dadka, waxaad cuntaa dadka, waxaad tahay dad qalato, aniga ayaad rabtaa inaad istirtid, been ayaad sheegaysaa. kadibna waxay ku tidhi maya maya, sidaa ha odhan, anigu waxaan ahay hooyo miskiina ee caaw haddii aad caawin kartid. kadibna Maxamed ayaa bilaabay inuu iskaga tago. waa uu iskaga tegay, laakiin isla markiiba waxa ay isku beddeshay naag dad qalata ah. waxaana arkaysay Maxamed hooyadii. isla markiiba waa ay carartay, waxa ayna furatay afka. waxa ay ku dhex dhacday dadkii masaajidka joogay. waxa ay ku tidhi soo yaaca. dhanka kale dadkii magaalada joogay oo idil ayaa iskugu soo ururay naagtii, waxa ayna doonayaan inay dilaan. kadibna naagtii ayaa tidhi waxa aad doonaysaan wixiinuba inaad anigay dishaan, laakiin waan idin wadan cuni doonaa giddigiin oo idil, igama badbaadi doontaan ayaa ay ku tidhi. kadibna Maxamed ayaa ku yidhi adigu haddii aad tahay qofkii cuni jiray dadka, sheekadaadii waa ay soo dheeraatay, halkan ayaan kugu soo afjari doonaa. kadibna waxa ay ku tidhi waa la arki doonaa labadeenna, qofka la soo afjaro waan idiin dhammayn doonaa ayay ku tidhi. isla markiiba waxaa meeshii soo gaadhay Maxamed hooyadii iyo ninkii ugu weynaa magaalada. kadibna naagtii halkii ayaa lagu dilay, naagtiina waa la dilay. magaaladiina waxa ay noqotay magaalo nabad ah, dibna looguma arag wixii oo kalea. naagtii inta ay qabteen ayaa waxa ay ku dhex rideen god. kadibna ciiddii ayaa ay qaadeen, waxa ayna geeyeen meelaha ciidaha lagu soo qubo. daawadeel haddii aad ka hesheen sheekadan, fadlan channelka subscribe saara, sidoo kalena ha hilmaamin inaad like saartaan fiidiyowga. mahadsanidin.